بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا Soomaaliyeed waan idin salaamay iyo dhammaan asxaabtaygu xiranba walaashiin Aamina Like official walaalayaal haddaan shaqo ka soo galay saaka u tagay haddaan imid waxaan arkay wiilkii aan u hadlayay maaragtay aan lahaa dulmiga laga daayo oo la dilay Allahu yaclam inay runtahay inay beenta horta dadka hadda inta badan media ku jira marka qaar lama rumaysan karo qaarkood laga yaabay inay run tahay inay been tahay Allahu yaclam inuu iska sameystay xitaa waa dhici kartaa laakiin hadday run tahay kulli dulmiga saas oo kala ah way ka dhaxdhacdaa Soomaalida hadda ka hor waa tii wiilkii Sheekh maxal dhihi jiray wiilkii maalintii ay isqabsadeen Daahir Cali Sow magaciisa muxuu ahaa Sheekh Baabu miyuu ahaa bish adu wiil dhalinyaro oo Nairobi jooga oo saas oo kale dhiig isagoo ka daayay la soo saaray baan hore u aragnay marka laga yaabo inay run tahay been tahay waa laga yaabaa Allahu yaclam Ilaahay baa og haday run tahay dulmigaas oo kale kulli laga ma soo waaqsan doono saan rajaynayo umalayn maayo laakiin inay sameysay gabadha la yiraahdo Esther Kurlibaax arintaas Esther Kurlibaax dhaqamada aan ka arkay xaasidnimo noocaas ma taqaano kulli saan ka dareemay qof xaasida uma eka waa la isku diray waana laga faa'iideystay ninka aan sheegay ee muhal leeyahay iyo wiilal kale oo dhalinyaro ka faa'iideystay labadan qof oo laba qof oo isku wanaagsan bay ahaayeen laakiin waa laga faa'iideystay laakiin ma umalaynayo dilkaasi inay geysatay Esther Kurlibaax ma wax ka ogtahay walaalayaal waa la iska daayo inta la deyn karo Esther Kurlibaax waayo bini'aadmigu isku dhacaan oo isku dhaca wuu yimaadaa waa la isku diray waa laba qof oo laga faa'iideystay shaydaan waa ka dhex faa'iideystay dadka insigana dad iska shayaadiina iyaga laftirkooda jira oo ka faa'iideysanaya dadka walaalaha ah ummad heshiis oo isjecel baa waxaad arkaysaa qof xun inuu soo dhex galo isku diro waanu aragnay oo dee kulli waan la soo kulanay arrimahaas oo kale marka waxaad sameynaysaan insha Allah gabadha horta waxaan idinka codsanayaa Esther Kurlibaax ubadeen bay kursataa waa hooyo kaligeed ah ha kala noqonina subscribe laakiin ma ha kala noqdo waa ninka isku dira waa shaydaanka loo soo diray reerkaas masaakiinta dadkaas muxuu ahaa walaalaha muxuu ahaa isbartay waa ninka loo soo diray wiilkan haday sheekada run noqoto in la dilo ee run noqotana ninka dilo waa isaga kulli wuxuu isku dirayay oo rabay inuu sumcada ka sii dilo Esther Kurlibaax waa hooyo ilmo iska korsanaysa ma iska fahmin khaladka laga galay iyo beenta muxuu ahaa la yiri samee iskama ay fahmisan ka fahmay kullayba waa u soo duceynaya insha Allah haduu wiilkaasi dhaawac yahay oo sheekadaasi dhab tahayna kullay bini'aadmi isku halayn male hadii uu sameystay isaga uu sameystay intuu arkay qadarka laftirkiisa waxa laga yaabaa inuu arkay ummadii oo u heelinaysa oo garabkiisa la taagan yahay kadibna uu arintan fikradan keenay ummad kalaana fikrada marka qaar ku dhalinaysa dadka media soo galana badan ay fikrado badan oo beena bay isticmaalaan dadyo badan baan arkay oo media ka isticmaala waxyaabo beena laga yaabay in isaga laftirkiisa la yiri saas samee oo arinta maadaama ay hadda ku hirgashay sidaas dhankaas kale u bedel oo hasii maaragtaa sii badato arintaas halkeedii ha ka sii xumaato laga yaabay markaas arinta haday saas tahay waxa been laga sheegto waa Esther Kurlibaax oo lagu been abuurtay oo la rabo in umada laga hor keeno marka Ilaahay baa horta subxaanahu wa ta'ala og qof laba qof oo isku dhacayna lama garan karo waxa ka dhaxdhacay inay runta inay been tahay laakiin hadii ay run tahay dulmigaas kaba soo muxuu ahaa kama badbaadayaan Esther Kurlibaax iyo awlaadeeda xitaa hadii ay been tahayna isaga laftirkiisa dambi bay ku noqonaysaa in ummad Ilaahay uu ka hor keeno gabadhaas adu sheekada kulli ka baxay Allah subhanahu wa ta'ala u soo barayay inuu labadoodaba maaragtay arintooda been ka dhigo walaalana say u ahaadaan xasidka ku dhex jireen inay ka dhex baxaan laakiin waxaan ka codsanayaa Esther Kurlibaax awlaad bay korsataa waa hooyo kaligeed ah please arinta inta la hubsanayo yaan subscribe ka laga noqonin waayo ubadka koronayso waa ubadkeena Soomaaliyeed waa caruur yar oo masaakiin oo hadda nolosha u bilaabatay xaaladda ay ku jireen waa ogeydeen horaan u daawanay xaaladii maanta markay ka baxeen oo noloshoodii iyo cagahooda ku istaageen xasid baa laga yaabaa in maaragta loo soo diray ninkan inuu ku xasid yahay oo iyada iyo nolosheeda rababa inuu ku ciyaaro kadibna wiilkii kaliya isku fiicnaayeen uu ka hor keenay ayaa dhici karta waxyaabo badan baa arintan ka qaldan laakiin waxaan idin ka codsanayaa oo maanta iyo muxuu bari bay idin ka codsanayaa
استر كرلباح أولاد بيكر ستا وهوي كل جده بالله عليكم سبسكرايب كلا نقوننا أيضا إلهي معركتي هواني أو قف فهمتها النقطة إن ويلكاسين أرنتيس إلهي بينها كدقو هذا يسرون نقطة استر كرلباح محمد دلين استر كرلباح وما أكو قف واحد الشاء أو معركتي خلادات كاس جلس وما أكا لكن وأكتها قف لصادري قف لا يسكت دري وأرنتي إسكفهم وايدة بين نقطي وانا كيدو أويسة gabadhaasi waxa ma dinisaan anu ka fahmay marka walaalayaal bilaa calaykum ha kala noqonina insha Allah iyada iyo muxuu ahaa khadar baa kala noqonina khadar arrintiisa inta la hubsanayo waxyaabo badan baa jira oo dadku iska sameeyaan dhakhtar inta bini aadmigu iska taqaanaan Afrika hadda laaluush baa lagu bixiyaa dhakhtarka uu dhex jiifay xitaa laaluush buu ku bixin karaa oo dhihi karaa sawirka kaliya aan ku galo haddii arrinta ay run tahay isagoo dhakhtarka ku jira isagoo arrimo badan laga sheegaya la arki doona haddii uu samaystayna asagaa dadka isku dira waayo khadar waa lala jiray ummaddu u soo jeedsatay ummaddii u soo jeedsatay hadduu beentaa la yimaado kolley waxaan aaminsanahay inuu ummadda isku diray waa u doqonnimo soomaalina intooda badan qaarkood soomaaliya oo dhan aniga ma dhax ma jeclin soomaali eeda wada saaro qaarkood haddii in yar wax u hirgalaan waxay jecel yihiin inay iska waalaan marka inuu iska waalay bay u egtahay haddii uu been ay ka tahay arrintan marka walaalayaal gabadha Esther Kullibaax arrinteeda inta la hubsanayo bilaa calaykum ha caayina haaf laga deynina waxa u dhimina hana kala noqonina subscribe-ka waayo nolosha awlaadaas yararka masaakiinta ay bilowdeen ayaa cadow soo dhexgalay laga yaabay in lagu diray oo iyadana iska fahmi weyday baa dhici karta waxaan ka codsanayaa inay idin kala noqonin insha Allah waana mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh